فبرايو 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dambiilayaashi ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta aad iyo aad baan anagaana qisaastay waana ku faraxsanahay ninkii saddexaad maadaama saddex nin oo xukumana ahaayeen dulkana maanta lagu wada furyahay maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay toban ciishaa dib loo dhigay waana dembiilo ahaa codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka waana la hubinayaa tobanka casho in dib loo dhigo go-aankaasi maadaama sixii madaxweynaha uu dhacay yau ka yimi maadiga go-aanka codsiga dhiibay mise cid kale ayaa gudbisay madaxweynaha gudbisay codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas waa annaga xaggayeena dembiilo ahaa toban cishaana la baaraya warbaahintu meesha may joogin lagu qisaasay maxamiid allah naxariisteen maxaa caddaynaya baraha bulshada hadalla kala duwan baa ku jira in nimankii la dilay aysan ahayn iyagii kiiska cayshan mayd allah naxariisteen bal maxaa caddaynaya in arrintaasi nimankii ay adiga ilyaas ahaan in nimankii goobta la geeyay dilka lagu fayay ay yihiin nimankii caayisha allah naxariisteen dilay nimankii caayisha dilay waa wada aqaanay daris baanu ahayn waanu wada hadalnay xataa waa iscafinay cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha aakhira un baa war jiraa baan ku yiri tiirkaana la geeyey waana la dilay odayba goobjoog baan ahaa xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay ninka haray cadeymo iyo awl waxaa jidhay in isaga iyo walaalkiisu la yiri dnaga iskaga mid yihiin marka haddii ay dhacdo in ninkaasi uusan la yiraahdo dib loo noqdo oo la yiraahdo laba walaalaa dhiin ayga isku mid bay noqon karaan ma ku qanci doontaa maxkamaduna ay dib ugu laabato go-aankaas dn agu aabiyo hooyaa wada dhalay laakiin maxaa ku jira falkii gabadhaa ku dhex jira ninkaas oo kufsigaa ku dhex jira laftigiisa dacaankiisii baa ku jira shahwadiisii baa ku jirta dhiiggiisii baa ku jira hadduu la falgalay waa la heli doonaa qisaasta maadiga fuliyay ehelkaaga qoyskaaga qisaasta annagaa fushanay dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri shareecaha islaam weeyaane annagaa fushanay dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay soomaali weynna waa u mahadinhayaa dadkii dembigaas galay caasha ilyaas aadan ka galay waa la toogtay laba nin ninna waa dambeeya toban cisha ayuu xayirnaanaya oka haddii ay noqoto in ninkaasi ay laga wada hadlo oo maxkamaddu ay go-aankeeda gaadho adiga ilyaas ahaan ma qorshuhu ma kugu jiraa ninkaasi inaad cafisid haddii kiiskaas lagu helo oo aad magadhow ka qaadatid ama aad qisaasid baaris baa lagu jiraa kaas baaristaas haddii d n a la qaado kale waa arkaynaa haddii wada hadal u yimaadana waa arkaynaa laakiin toban cishaa loo dibwaana xiran yahay fariin maxaa uga diraysaa guud ahaan dadka ku dhegaysanaya oo telefishinada ku daawanaya adigoo si faahfaahsan uga hadlaya arrintan waxaa ahayd arrin maxuu ahaaye ummadda oo dhan ay sugaysay maantana aan filayno in ay noqon doonto lagu qanco aysana dhici doonin gabar dambe oo muxuu ahaaye ay dhalinyarada ay fal noocaas kula kacaan marka guud ahaan adigoo soo xoolinaa ilyaas oo kaaga mahad celinaynaa bal guud ahaan dadka waxaa u cabirtaa kiiskan siduu ahaa iyo kiiskan waxaa laga baranaya cashar xoog leh gabdhaha soomaaliyeedna waa badbaadahayaan uuna dhacay kiiskan waana la badbaadahayaa ummadda soomaaliyeedna waa u sheegaya gidwood